جبهه دويله قرنقستي بعد لي وحي لهدين انا وصومالي نمان كدودينا ان علنكي الصوماليه بسدنا ان دي وحوي دلكينا كلا جرى مرمنو ان مدحويني با تيم كادغو مانتا مدحويني الصومالي اتاي ويلا قرنقستين بلد ولي بوخه كو بير الحسين بلد مقرانس اي حسن شيخ او يكو لهدين مانتا هدي دلك مقرانس اي ادي aad naga shaqayn weydaa arintaas Soomaaliland saasi ku tagaysa wadan gaar ah noqonaysa marka wadaakiisa siyaasiyintu waa weynaa hawiyo leh in hawiyo dawladnimo ma rabaan waxan ma rabaan waxay magaran saay in Soomaaliland muddo ay la jiraan oo la shaqeynayaan in dawladnimada Soomaaliya ma rabaan Soomaaliyeen isu tumaadama rabaan taayo labaad aragtay hawiyo badan marka Xasan Sheekh laftiisu hubkan caawil isu adeegsanayo iyo hub kale oo habeen dhowtaan maqlayba isaga soo dhiibay xaqna Soomaaliland buu kula socdaa حقنا مقراسة وهوبكو كسو ديبيا مرخان تدكو حيث ويديريا تدك ميوز كود ديريا حسن شيخ واللبدا قلبة داوو تاقر سي هاي او بير الحوسي بوضا كوان نوو اللحب لا يحو اللي سومالي نوضا ايو ادكو تاقر سان هاي واكو اضياش حتاو صو ديري والله ورقا سبين ما اضي البو صو ديري حقن اجسي ولا صعدا حسن شيخ سمو بدين ولا صعدا هوب كان بوساسة كسو ديجي وهوب كي دولد فدرال حتا قوارن دي تاري كدي دولد فدرال كاكو صور مفهن حقا نوح كله إرسام على إيو شاكا نوع عصر مركا داتك والي سكوب ديلي يهو دانو حسيق ممارك يا لغا دو قلوبة والله صعدا منافقات نوويين ساسو صمد كار إن هدود دي صمالي نوادا تاقير يعيدو دي درميش يتوب دحويني صماليا أو اللي هيرو صمالي نوادا تاقنا هاي لكن حقا نوح جبوتي وكبقانا يا وكلب وحي لرابو صوص ميني جبوتي نو صماليا أي سمالنا بيهو بينيسا حسن شيقنا وحو بيني يا SSC ماشا مركا محلسكم مردا Soomaal gar marka wuxuu ku beer la xawsaday ku beer la xawsadeen ku yiraahdeen Soomaalinimada ka shaqeynayna anagu Soomaaliland baan magaran saahay ay diidanahay Soomaalidu la soo celin calanka buluugaha arimahaas la soo celinaya ee maanta chaaniskaas haday cin Xasan Sheekh wax badan baa magaran saahay marka loo sheegay Xasan Sheekh marka hubki waa dhiibay marka aad loo beer la xawsaday dhinac walba laga maray calanka buluugaha iyo blue flag iyo Soomaalinimada iyo SSC baad Maxamed Xweyne uu noqonaysaa oo maamul goboleed baa soo kordhiyay khayr baa soo kordhiyay waxaas soo kordhiyay arimahaas marka wankaad ma kalan kaal doona way een dagaalka marka caawo socda een horta nimanka SSC hub cusub bay soo heleen caawo iyaga laftoodu sidoo hore ma aha maalintii ugu dambeysay canaan weyn baa ku dhacday nimanka canaan weyn baa ku dhacday maalintii ugu dambeysay waa laga awood batay maalintii dagaalkii ugu dambeeyay ee iminka dhacay dhimashadu walaal aad bay badnayd labada dhinac way ka soo dhimashada ay jirtay laakiin haga magaraysa ay jamaahirtu aad bay dhimashada ugu badnayd qani mooyinka laga qabsadeen way badnaayeen magartay marka taa waxa cadeynaya dad xilmaanadii laga qabtay iyo dadkii laga qabtay iyo dadkii sala bartigay waa weynaaye miidiyaha laga yaqaanay caanka ay hal jiray hanjab jiray ba gacanta laga dhigay marka nimanka maan dagaalkii ugu dambeeyay waa laga adkaaday waa xogeyna wuu ku jabeen marka maadaama dagaalka jabeen nimanka waxay ilaahdeen ciidana way soo urursadeen hub cusubna waa la siiyay dawladda federaalka kulli way ku mahadsantay arinta inay dad shaqada qabsato mar hore ay deynimanka u yiriiseen magarad waxa soo sheegay markii uu arkay de xaaladii uu arkay ee la hadlayna xasan uu deey maxaa waxaan adoo dawaan maxay inuu hub bixiyo waa uu ku mahadsiin magarad markay imika labada awoodood way isleekaanayaan two parallel bay noqoneen equal magarasa laba awoodood is cishin karay noqoneen marka dagaalka caawo dhacaya ee de socda een dawladda Soomaaliya hadii daa SSC ay si samaxad waxaan qisa ya wardiskan baan la yabaray adiga baad dii Jabuuti baa ku siinaysaa adiga baad Jabuuti baa ku siinaysaa dad baa ay tamay walaal magaran saay muxuu siinay Xasan Sheekh war Xasan Sheekh haduu hubka siiyo SSC adiga Jabuuti baa ku siinaysaa kow magaran miyaan sheegaa meeshii kala ya hadda meeshii kala waa sheeg wallah inaan wax badan baan ogeyn meeshii kala ma Jabuuti waa la gartay ninkii koowaad ee sheegay in Jabuuti hubsiisa Soomaaliland aanu aha warkii uu horeeyay barnaamijkan ayaa sii daayay oo gidin meesha kale ee Soomaaliland hubka ka shaqo la yaqaan ma garad Soomaaliland hubka laba wadan bay ka soo iibsataan wadankan la yiraahdo ee Bulgaaria wadanka Bulgaaria la yiraahdo ee Greek marka ay u dhaw iyo wadanka aqoonsiga laga raadinayo waa garanaysan kaasi soo qoratay wadanka aqoonsiga laga raadinayna hubba ka imaada ma fahantay ma garatay wadankaas wadanka de la yiri wadanka Chinese ku dhic jireen de ma rabaa inaan sheego magaciisa ha waa garanaysan sax
marka Soomaaliland ilaa saddex wadan meelahaasay ee wax ka hesha haday noqoto Hungary ee magaraas ah ee Bulgaria u jeeda haday noqoto Taiwan Taiwan nade horo oo isaysa xoog ay siisay ee Soomaaliland markaa imka waxa kala loo siiyay baa leeyahay Soomaaliland ee laba gantaal oo leeydahado ee in 78 meters gantaal raahdo ay siisay gantaalka marka hadii ay ku dhufato laas caanood ya lagu baabaya laba gantaal way haysataa Soomaaliya waxa lagu taran gareeyay qaabka loo ridi lahayo xibaaba waqti qaadanaysa marka Taiwan in waa loo ogyahay arintaas marka arintaas dagaalkaas caaw arintaas iyo arimaha Taiwan ka soo noqdo ee New York dagaalkaas waa socdaa ee dhimashadii dhaawacna Grand Sahay ee lama kala ogaa laakiin ciidamada jabhahirtu way iska difaaceen baa dagaalkaas gaadmada ah ee lagu soo qaaday waan iska caabiyeen waan imika riixeen baa ma garad dib u riixeen ciidankii marka hor gudaha loo soo galay dhowr aag ba laga galay way riixeen xabaduna ilaa hadda way si goos-goos ah u dhacdhacaysa ilaa hadhowna waxa laga yaabo garan saay in de ay rasaastu soo badato oo daciyay in dagaalku u bataa laga yaabo oo nambarka WhatsApp ka imkan furaya ee bal dadka barnaamijka daawanaya iyo kuwa ee khadka raba inay kala xiriiraan ee kasoo galan xagga khadka ayaan siin doonaa soo dhawaada marka soo dhawaada ee qofkaas ugu horeeya mar siin doonaa dadku waa inay xagga joogaan ay de war hayaan ama ay wax kale noo biirin karaan way ee way dadka ma siin doonaa la soo wacaya nambarka waxa 05 ka ugu dambeeya waad siinay een Ethiopia de dagaalka mar may Ethiopia ma soo galay Ethiopia salaam alayka hello hello ah barnaamijka toos ku jirtaa xagal ka soo hadlaysa ah galo soo hadlayna saaro way la saaro een xaaladda dagaalka socda een maxaad war naga siin kartaa kala codka u qaado aniga oo cadbaar ka hor baa dagaal xoogna bilowday xaqdo aad badan baa dhacayay anoo magaalada Jawaarba garatay haye dhanka bari ee magaalada uu dagaalku ka bilowday dagaal qad wax lasbu ahaay ka saadi xabad uu qabowday xoogaa magarnaysaa sidoo raadka ka yahay laakiin dagaal aad u faraar baa dhacay aad baro way xaga bari waa gartay een ha marka ciidamada Soomaaliland tabaarabay inay buurta u soo baxaan marka ma buurtan xaga sayidka iyo xagana rabaan marka ay soo galaan haa buurta sareen loo soo baxaan oo maalmo ka hor laga la wareegay way buurta sayidka ayaa jooga marka waqtigan ayaa jooga buurta sayidka ciidamada deegaanka ku sugan way ciidamada deegaanka jooga xabadi ma istaagtay marka xabadu way socotaa een dadku say wariyash qaarna way socotaa laakiin sidoo kale way ka yataa way buurta sayidka marka een ciidamada deegaanka imka gacanta ku hayso ma haa way ciidamada marka meesha soo weeraray ciidan awood leh intay gaariyeen ciidankaas imisa tiknikii wateen imisa ay hayeen ciidankaas ciidanka meesha soo weeraray infantry buu soo galeen infantry aan buu soo galeen maxaa gaadiidun ma soo galeen meesha haye haa uu go'een oo soo ridayeen meel fog baa lagu soo ridayay laakiin iyagu markaa infantry baa hayeen way badan bii hayeen ciidan lagu yiraahdo badan bii hayeen way wararku waxay sheegayaan intaanay soo galin infantry gu meesha ina madaficii horta lagu bilaabay magaalada oo ee meelo badan la duqeyay si de loo galo ee magaran saayay markii madaficii in badan lagu garaacay magaalada markii dambe la soo galay soo ma ha madaficii markii hore waxa caadadu in madaficii iska soo tuuraan waa dhaqankooda waa yahay waa garsi sax markaa shacabka magaalada shacab intee lagu baa jooga magaalada saxanada markii haatri shacab intee leeg baa jooga magaalada markaa shacabkii ee magaalada maxay ma ka baxay magaalada shacabku shacab intee leeg baa jooga magaalada la saad shacab badan baa jooga magaalada cidna ka baxay shacab badan baa jooga ah way marka een khasaara een aad noo sheegi kartaa ma jirtaa ama dhimasho ama waxa arkiseen ma tagtay marka goobta dagaalka in kasoo aanad tagi karayn een wax wara ma ka haysaa dhimashada dadka ku dhintay meesha maya weli war lagama hayo waa garsi dagaalku markaa ilaa hadda bariga dagaalku maadaama xaqu ku sii fudaya fidaya marka dagaalku halku ku sii fidaya uu sii gaaray markaa maya ciidamadii hadda sida xukuumadda magaalada sheegayaan aanu ilaa iska ahayn beesh ma tigin laakiin sida la sheegay hadda nabad way iska noqdeen oo garanaysay waa
markii ma garanaysay arkeen in ma garanaysay ciidamada deegaanka meesha ku sugan yihiin gadaal buu laabteen way adigu dhulbaantay aad ka tahay dhulbaantay tahay aniga ah wariya baa wariyan weyn ha sax ben ninkan waa nin reer laascaanood dadka qaar baa xiso qoreen ninkan reer laascaanood ma way magaalada marka laascaanood een jamaahiirtu een aagagay ku sugan yihiin magaalada dhan si toos ah u haystaan soo ha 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 jamaahirta magaalada haysta ma jamaahirta haysta waan gartay marka een dagaalkaas marka qorsheysan baa lagu soo qoray waan iska difaacin soo ma dagaalka ha ha wiil kale waxa weeye waa ugaariyahan ugaariyahan weey ya dikar waan nin reer laascaanood waa wala garanaysa barnaamij horay uga qayb qaato garanaysa wayahay qofka ku xigan siin doona ee dadku waxa weeye ee ninkan wuxuu noo sheegay in ma garanaysay buurta ay ribeen in qabsadaan soo isagu noo sheegay weyn ee buurta sayidka horaa looga wareegay Soomaaliland ba markii horeysay wala laga wareegay marka buurta sayidka de waa buur iyada naftii halkaas waa strategy cidii qabsata ayaa deeman garanaysay ee ayaa waa hadii laga qabsado waa halis weyn marka madaficni soo turtureen buur markii hore markii dambana toos afantiri baa soo galay ya waa ibraamka toos ku jirta codka kor qaad ikadan dalac arika adiga aan ku yara dalac عاد كور قاد ما مر بيسا اي كادي بر اي كادي عند الله عبد العزكا ها اول قمق ليس ديدا حي ام دوت مجوز مثل اصعاب مجوغان هاي يا sheegtay in dad lagu weeraro kartaro oo lagu weeraro maxayday waxaan de loo maxayday suqriin ma fiicna magalaasa codka ma la maqlaya codka ma la maqlaya dadku dadkay daawanayo haye waxa weeyaan alaaba kor dalacii waxa weeyaan Soomaaliland ninkii oran jiray in qeexin ka maamulo maxayday premiership badan ku soo diri doona waxa uu markuu jabeelaha ku jiray fiyuu badan waxa laga hayaa oo berigii uu lahaa maxay ahayd waxaan dagaalamna qadiyada Soomaaliyeed boodin jiray qadiyada Soomaaliyeed kuma to Soomaaliyeed kuma to dagaalamayna haddana xaaladdu si markaa aragto wuxuu dhahaa maxay ahayd ee haddii mid qadiyada saarto noo ka loo maqlay leeyahay Soomaali walaa maqlay soo leeyahay nin dadkan iyo maxay walaa maqlay Soomaa qofka la maqlay okay la maqlay weeyahay dadku arintooda markaa waye wiilkii hore laascaanad buu joogay isagu wuxuu noo sheegay buurta sayidka inay rabeen inay ciidamada infantry qabsadaan dagaalka markaa uu isbedelay dagaalka markii hore gawaadhiyo taangiyo ee madaafiic markii hore magaalada lagu garaacay waxaas u ahaa laakiin markii dagaalku uu isbedelay in infantry lama maqlay markii soo galay magaalada ma garad magaalada infantry markii soo galay lama maqlayaan si hor hoose u soo galayaan iyagoo ayar socda kadib magaalada magaran saabo qabsanayaan markaa dagaalka infantry baa loo bedelay tactics baa la bedelay wasan maanta idin sheegay xataa driska waa la bedelay gawaadhida calankii baa lagu soo bursanaya arrimo badan ayaa markaas bedelay markaa imika waxa weeye tarawixdan tagayaan way ku soo noqon doonaa insha Allah saacad kadib aad baan salaamayaa iyo asxaabta rabta inay barnaamij ka qayb qaataanna waa ka xumahay salaada tarawixdan tagayaa kamii misan markaa bal ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah waan ku soo noqonayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh